هدو كلب واخذت انتي تعسب هذا النوع على تردونا لكن حتى هل ترتيب أن تدكو كلمي جري إلا أي كلمي عليك والدكتور حبيب او ان كبدن افرتن iyo 2 sano ka shaqeynayay badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dhimirka la oo uu la soo tacaalay iyadoo wax dawladda iyo sidoo kale to cidna dhaqaale aysan ku siinayn waxa uu ku jiraa diktoorka xaaladii ugu adkayd isaga oo hadal si weyn u taabanaya umada Soomaaliyeed ka dhawaajiyay waxaan u yiri waxaan ku jiraa waqtigeygi ugu adkaa waan xanuunsanayaa maskaxda ayuuna dhig iiga furmay waxa uu yiri hadhowdii ayaad geel tiro badan qali doontaan oo aad si weyn tacsideeda u maamusi doontaan balse maanta ayaan idiin baahanahay daawada adiga ayuu ku baahan yahay ee muqaalka meel dheer gaarsi oo la wadaag saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada mar waliba waxaan taaganahay inaan ku soo gudbino xogti ugu dambeysay أنا جاي ذي لحظة وحن كجرا مرحلة تيوات كد أفرت إلى بس أنا ينسو شقيني حتى وحاي يقول عاي سريب بلا مي مروك ساعتها أنا ذي هرتاقنا دي بوك شو دكتور حبيب أو كمدا دقاتير تاسيدة إسكو دا او استاقي إن أي بدباديان ومدى الصوماليات ayaa 42 sano waxa uu ka shaqeynayay badbaadinta iyo daweynta ee dadka Soomaaliyeed qaar ahaan kuwa ee xanuunka dhimirka qaba diktoorka ayaa 42 sano waxa uu ka shaqeynayay gudaha dalka isagoo xarumo kala duwan ee ka hirgeliyay kuwaasi oo lagu dabiibayo dadka Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya xanuunka dhimirka ama xanuunka ee maskaxda ku dhaca waxana waqtigiisi iyo maalkiisi ba uu horay sidii uu caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhimirka la maanta ayuu u baahan yahay gargaar iyo sidoo kale duco waxana uu yiri hadhow marka aan dhinto geel badan ayay qali doonaan isagoo oynaya ayuu raaciyay maanta ayaan idiin baahanahay Soomaaliyeey ee ii kaalmeeya gacantiina ayaan u baahanahay hadalkiisa ayaa noqday mid si weyn u taabtay dadka Soomaaliyeed ee meel waliba oo ay dalka iyo sidoo kale dibadda ay ka joogaan diktoorka ayaa xilligan sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aad u halis ah waxaanu sheegay in dhiig uu maskaxda kaga furmay sidoo kalena uu tabardar ka dareemay qayb ka mid ah jirkiisa gaar ahaan qaybta bidix ayuu sheegay مرحلة تيوات كد أفرت إلى بس أنا ينسو شقيني حتى وحاي يقول عاي سريب بلا مي مروك ساعتها أنا ذي هرتاقنا دي بوك شو وحالة مركة سايكو سوشل سبو هيا وحان كاري دي طوري سمري أنت هدو كلب واخذت انتي تعسب هذا النوع على تردونا لكن حتى هل ترتيب ان تدكو كلمي جري الا اي كلمه ما عليك قرب وين فيلي صحافة دا ينيسو وقدوران محايا لي عليك صحافة دا ايب يلسو شقي دمان كنتي وادي كذا ما علينا إن سوشيال ميديا سيد أتكارت وهاي يقول هذا حارة
مسؤولية إجت أنا إجت توين أيام خاطر